دكتور قبوصي او كمدا سياسيين تواوين اي سومالي لان ايا لغوصو ورمايا انو داليلو علوس اوچي ديي مدحوينها سومالي لان فيصل فيفا يا وربحين او كو ايقايو ارنتاسين او صدري سياسي جمدا حبنان الدكتور محمد عبد الجبوسي وقيبة كمدور في ذيانك كل هذا يهل كان أوتيل كأمباسطور اتحاد دانكا كونفريد مجلة درجيسة أي وحو مركي وجهر يسيسي أذاك أولى لحكومة دحيلجان أو حكامية مدحوين موسى بيحي عبدي كم غنا مسرح سياسة إنك استوي شيرين أريما بدن أو مدنا إن أنك هلو سيدا وحمد دن سوير كجود إما أنت دلكو مريو ما أهم يدخلون وحونا دي بي حسوسي مريه كرد الشي تلوحميدي لحدنك او كو قطن تاه كلا قيبين تاه ايا كلا إردين تاه ومدى ولا لا كو حداني وحي كو آدي غانيا اسبحايسيغا سياسيداد ايشيغا ميسان او اشار اي كلغوتكو معاشا وحان كون نوح نحسانيا انان مرنبا بيلاها يكسو چيدان لو أن إنكرن إرجاس هي سياسة جرعا أي هلا بوركو دلي وحين ود أكسون إن حركي هلجن كي أتكا يعرشدي سومالي لين وشددد أهيد إن الدل كأن كسوشو عدالة دردي هي الدل مجي مدا بدا بدنا أين سومالي مد شخصي هي مد دعامب لنا دشوا بلشوين تسومالي لين bari iyo galbeed oo nabdoon midaysan meelna uu wada jeeda dib iyo dheefna u sim waxay cabashooyin sii kordhaya kasoo butaacayaan gobollada awdal iyo salan iyagoo ah hoygii midnimada Soomaaliland loomana muujin wax garowshiga himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee uu waday Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsana xal nabadeed iyo Soomaaliland la wada leeyahay waxay ku dambeysay inay tis qaadi weyday lana siin waayay mudnaanta waxaa jehel aan u daldalan gobollada Sool iyo Sanaagbari waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarin ka jirin waxaana ka aloosan dhadhaqaaqyo lidi ku ah nabadda iyo xasiloonida haldoorkii u yimid ee Cali Khalifa hoggaaminayna waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen Bahdilaad iyo Neecho waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaagbari iska daa garowshiyo iyo baadi goobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkeenaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ciidanba laguna sheegay calooshooda u shaqeystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku laatay sidii dalkan iyo dadkuba xoroobi lahaa in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta caarreed fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana Bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabadii la qaadan waayey isla markaana cajalad ka duubay soona baahid cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa xariga goostay xariga iyo cago jugleynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka cabirta iyo awooddii dawliga oo aan si aan hamrasha lahayn loogu xaalalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta baroorta hooyaduna ka dul yeerayso dhegaha inkastoo jiraan intaasoo mugdiya oo isa saaran waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga ciilaamiyo burco noqon karo mid badbaado qaran shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara dibna u yagleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlan labada beelood oo kaliya ee gogoshu noqoto
mid furan oo turxaan bixisa kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Soomaaliland dhammaantood. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku nahay. Fidiyanada ayaa kula boobay dhowr su'aalood Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, kuwaas oo qaarkood la xidhiidheen inuu madaxweynaha ka hor intaan warfidiyanka la hadlin xidhiidh la sameeyey, iyo sidoo kale inuu ku hadlayo xisbiga mucaaradka wadani oo markii ugu dambeysay uu ku biiray kadib markii laga soo gudbay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo uu meesha ka baxay ururka siyaasadeedkii uu hogaaminayay ee ummadda. Hoggaanka xisbiga wadani nin ba haysta, kulana tartamima. Hadda waxaan ku hadlayaa aragtideeda siyaasadeed. Siyaasiga ayaa mar kale warfidiyanadu wax ka weydiiyeen dhaqaale la tilmaamay inay badan yihiin oo inta badan uu ka qaado dadka isbitaalkiisa soo booqda ee xaaladda caafimaad ku sugan, iyo sida ay isku qabanayso in xilligan u soo ruqansado dhanka siyaasadda. Marka hore halkan siyaasadda ka fariistay waxaan ku fakaray sidee dadkaaga caawin kartaa. Waxay hor yimid boqolaalo, tigidku dhowr kun yahay, hoteelka hindiya dhowr kun yahay, dhakhtarku dhowr kun yahay, turjubaanku dhowr kun yahay, aniguna siyaasad baan ka soo baxo jeebkayga shilin kuma jiro. Qalabkana MRI-da ugu yaroo milyan iyo barbay joogta, xaggeen ka keenay? Dadkan ka qaaday alaab baan ugu soo iibiyey, iyakana ku isticmaalay, anigu meelna ma geystay. Deynteediibaaba laygu leeyahay. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV ga Somali Cable, Hargeysa.